war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ayaa waxaa lagu faahfaahiyey shilkii maanta diyaaradda halla airlines ee ku gashay garoonka diyaaradaha ee muqdisho warrka kasoo baxay hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in diyaarad u shaqaynaysay shirkadda halla airelines oo nuuceeduu yahay imberior boqol iyo labaatan kana timid magaalada garoowe ee caasimada puntland ay shil ku gashay dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan ee garoonka diyaaradaha aadan cadde hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed iyo sidoo kale sheegtay in diyaaradda ay saarnaayeen soddon ruux oo rakaab ah iyo afar ka mid a shaqaalaha diyaaradda hay-adda duulista rayidka soomaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in weli ay socdaan baaritaanada dhacdadan islamarkaana ay warbixin dhamaystiran kasoo saari doonaan shilka diyaaradda iyo sidoo kale waxyaabihii sababay howlihii duulimaadyada ah ee garoonka diyaaradaha ee muqdisho ayaa dib u bilowday kadib hakaad ku yimid markii shil bartamaha garoonka diyaaradaha ee muqdisho ay ku gashay diyaaradda hala airelines